madaxweyne waxaynu joognaa maanta madashan waa madal waxbarasho annagu xisbi ahaan wax badan oo aanu kugu dhaliilayno adiga xukuumaddaada way ku dhaliilan tahay way badan yihiin wax badan ay ku fashilatay xukuumaddaadu way badan tahay maanta se waxbarashada un baynu joognaayo masraxeedayna loo sugaynaa waxbarashada un baan tilmaamaya in kooban madaxweyne waxa dadka reer Somaliland waxbarta sidaad ka warhayso ee ku qoran riboodada ay soo saartay wasaaraddu maaha waxaan meel kale ka keenay education sector statistic balanka iyo kan kale education statisticska ee yearly booga 18ka iyo 19ka iyo kii ka horeeyay 12ka sida ku qoran boqolkiiba 36 kaliya baa dadkeena waxbarta taa macnaheedu boqolkiiba 64 ayaan waxbarasho fursad u helin boqolkiiba 64 iyagoo markii hore bay naga dayacmay primary-ga waxa ku qoran inay 257,000 ay ardayda galaan oo ay ku jiraan primary waxa ay taasu tilmaamaysaa numberka galay ee ku jira secondary-ga 54,000 ayaa iyaguna maraya waxaad dareemi karaysaa jaamacadaha 20,000 baa soo gaadha intii kale 250,000 waxa ka soo hadha 20,000 baa ka soo hadha bal intii kale hadda markii horena 64 baynu tuuraha wada raacayna 257 iskuulada galay ayaa soo socdayo 20,000 baa inaga soo hadhay bal hadda qiyaas madaxweyne dalka aad madaxda ka tahay halka uu aqoontiisu marayo duniduna waxay ku horumartaa aqoon dunidu waxay ku horumartaa isku dhaaftay aqoon sida ogtihiin dunidu waxay jamataa in dhaweyd dalalka bariga ee la yiraahdo 5 tigerska ee ay u horeyso meesha la yiraahdo meesha la Singapore u horeyso ee Taiwan ka leynigala jooga ku jiraan ay ku jiraan waxa weeyaan dalalka 5 tigerska la yiraahdo waxa uu tilmaamayaa professor Kishore oo ah ninkii u qaabilsanaa xafiiska diblomaasiyadda Singapore ahna bare sare oo jaamacadeed wuxuu tilmaamayaa inay ahayd waxa weeyaan yani qarnigii hore wuxuu ahaa 19th century-gu qarnigii Yurub kii 20aadna wuxuu ahaa qarnigii Mareykan qarniga 21aadna wuxuu noqon doonaa qarniga Asia ayuu tilmaamayaa muxuu ku salaynayaa wuxuu leeyahay si ay Asia taa u xaqiijiso waa inay ka bedesho waxbarashadeeda si cad wax uga bedesho targetka koobaad oo tilmaamaya oo waxbarashadeena wax ka bedesho madaxweyne dalka aad madaxda u tahay halkaas uu maraya waa laga yaabaa inaad isweydiiso aan tilmaamo kooban oo ka tilmaamo marka la eego meelahan leeyahay way ku dhaliilan tahay 7 bartilmaameed ku qoran wasaaraddu qorshahay samaysay 5 years balanka ay ugu tala gashay ama siyaasadda iyo policy-ga wasaaraddu samaysay waxa muuqatay inaanay weli ku guuleysan riboodadooda aanay ku caddahay ma waxaan u samaysanayo madaxweyne adiguna malaha de weli waad ismacaashiinaysaa sanadkii afraad ba annagu waanu ku tirinaynaayo saacaddu way tigleedo sanadkii afraad 40 habeen baa ka xiga sanadkii afraad ayaad bilaabaysaa 40 habeen baa ka xiga waanu ku dul taaganay waanu ku tirinaynaa manhajku ma habaysna oo ma midaysna ee manhajyo kala duwan oo dawlado kala duwan leeyihiin ayaa inoo manhaja muuqaalka ardayda bal adigu suuqa eeg muuqaalka ardayda uniformko kaliya xataa kama inaan midayn mid waliba wuxuu doonaba u xidhay mid waliba midabku doono u xidhay kama midaysna saacadaha iyo luqadaha wax loogu dhigayo kama midaysna dhaqaalaha
inagaga baxa waxbarashada 16 milyan waxa bixiya ajaanib baa inaga bixiya budgetkeena marka loo eego weli maynaan gaadhin oo aad weliba ku darteen qorshihii kulmiye ee aad kursiga ku timi aad ku darteen inaad kofar garaynaysaan oo dhammaystiraysaan dhaqaalihii hadda qabso annagu gaadh baanu kaa haynaayo maad gaadhin lagaama hayo waayahay waxbarashada gaarka loo leeyahay waxay aad uga cawdeen cadaadis la saaray oo ay u soo baxday ma aha waxaan anagu sheegayno waa waxa saxaafadda iyo suuqa u soo baxay ee laga reebo ardayga muwaadinka ee wax bartay lacagtiisa wax ku bartay in la yiraahdo waxa laga reebayo scholarshipka ama ay cabatin soo gaadhsiiyaan 100,000 gacanta ku haysa oo institutions inay soo gaadhsiiyaan cabatin saxaafadda soo gaadhsiiyaan iyo suuqa madaxweyne waxa idin qoraa inaad tababarka macallimiinta ayay ka mid ahayd meelaha xoogga saarayseen oo xaqiiq ahaanna loo baahan yahay hadda bal dib u eeg 12kii 8% baan 12 baan tababaray 8% baa tababar qaatay oo tababarka galay halka iminka reportkaasu sheegayo in 50% ay tababaran yihiin primary-ga secondary oo 50% aanay tababarayn macallimiintii secondary-gana 60% ay tababaray 40% aanay tababarayn halkii aad tiri horaan u dhigayaa waxa la sugayay inaad 12 ka dhamaystirtee dib bay uga dhacday bal hada madaxweyne isku noqda adiga jeebkaagu madaxweyne jaamacadaha xadaafka ah ee soddoniyada maraya waad garan karaysaa 2010 markaynu imanaynay amba aynu isku xisbiga ahayn waxaynu ku baanaynay waxaanu samayn doonaa higher education commission xakameeya markaana tobanba may gaadhayn tobaneeyay haaye maanta 30 bay marayaan 27 mise 28 midkood bay marayaan bal qabso higher education commissionkii waynu magacowno adna waad ku celisayo waanay jiraan shaqadiina inooma qabsoomin bal hadda iyadana qabso shaqadiina inooma qabsoomin iyagiina way jiraan madaxweyne runtii yani waxaan doonayaa inaan soo ururiyo waxaan jecelahay wax laga yaabaa inaad istiraahdo talow meelaha xursi sheegaye aad ku fashilanteen waa xaggee waxbarashadaba markan soo koobo talow waa xaggee madaxweyne wadada ceerigaaba waxay mashruuc Soomaaliland ay qabsato kii ugu ballaadhnaa buu ahaa sanadkan awalkiisii baan anigu gaarigayga ku soo mitiriyay waxa laga yaabaa in lagu sheego ama numberis aad dhegaysato waxay noo qorshaysnaa inuu dhamaado 2016kii ayay ahayd inuu dhamaado 96 kilomitir baan markaa dhamaystiray oo ah 1/3 marka laba meelood loo dhigo iyadoo waliba ay soo gaadhay inay intii aynu samaynay maintenance-ki bilaabayso u baahan tahay in dib loo maintain gareeyo waxay joogtaa hadda oo ayaami aan ka soo maqnaa aan weydiiyey wiigan tacab badan baa iga galo maalin walba waan waraystaa wiigan waxay joogtaa fadhigaab oo aan filayay inay ilaa 70 iyo dhowr kilomitir ay tahay 80 wax ku dhow oo halkii ay ka soo dhaqaaqday tobaneeyo ku darso waanigi dee ku yiri bal hadda u qaybiyo 2 sano baa ku haro dee 2 sano waynu tartamaynaayo doorashadii iyo hawsheedii ayaynu degelaynaa way inagan maalin walba taagan waan soo ururinaya hadda taan fogay wadadan aad maalintii dhawata furtay 12 kilomitir baa 3 sano ku dhamayseen waa wadadii waliba inaan inagu lacagta bixinayn ee aynu bixinaynay ay bixinayeen imaaraadku ama berber corridor wixii la oran jiray 12 kilomitir waliba inaynu samaysan kari weyna ama waxay naga xumaadaan mushkilad ba male farsamo xumada xilligaana aan anigu ka digay ka hadlay imankana aanu arkay inaanay sax ahayn waxa la qaaday in 60 kilomitir ama 70 kilomitir gaadha ayaa wadadii la qaaday oo laga dhigay garoon oo iminka 12 iyo 7 kilomitir maalin dhaweed lagu daray 20 iyo 19 kilomitir ayaa ka samaysan
intii kale waa raf mala madaxweynuhu in dhaweyd berbere muu gaadhini waa raf beerku ku caddaanayo bal qabso madaxweyne mashruucii nooca ah ee lacagtiisa laynaga bixinayay isna waa ka halkaa maraya waa uun taataabasho iyo qanjiidhe masraxaan ula soo bixi doonaa wixii dhaliileh waxaan doonayaa inuu madaxweyne aragtiisa ku soo jeediyo aad baa u mahadsan tihiin dardaaranka dhalinyarada qalin jabis aan leeyahay waxa weeye waxa ka soo baxdeen caqabadii waxbarasho oo warwareyseen maalinta bilowdeen antana waxa ku warwarsantiin shaqadii ay gali lahaydeen ha warwarina yana waa heli doontaan aad iyo aad baa u mahadsantihiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu